wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabada daafurka xeerka maalgashiga Soomaaliland waxana ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha maalgashiga iyo warshadaha qorsheynta qaranka horumarinta beeraha gudoomiyaha banka dhexe iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga agaasimo waahidiyo iyo marti sharaf kale oo tirabadan ugu horeen waxa munaasabada daafurka ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Soomaaliland iyo agaasimaha guud oo ku dheeraaday muhiimadda uu xeerka maalgashigu leeyahay horumarka dalka سيد صوصارة وحاكم الأها حينما يحرقوا تأديد الكلية ونستوب شوك انفزمت ريبوليشن وحاكم إلى حينما يحرق إلانة حبوضة مالكشة لها حينما يحرق حليت خرافات مالكشة حينما يحرق خرافات مالكشة حينما يحرق حبيت وسارد يحرق دولة إنشاء أولادها waxaa kala soo saaray soo saaray oo uu ka soo saaray waxa weeye qodobada xeerkan inay fasiraan qodobada xeerka maalgashiga habraacyada ay ka mid yihiin habraaca maalgashadayaasha iyo habraaca heshiisyada laakiin kolay isbedeladii wasaaradda iyo wasiirkii hore ee wasaaradda oo xeerkana shaqadiisa inteedii banayd isagu lahaa runtii oo isagu ka shaqeeyay iyo magaranaysa isbeddelkii wasaaradda ayaa waqti kulli qaatay inaan munaasabadan qabano oo aan magaranaysa daafurka xeerka aan u sameyno si guud xeerka waa kii brief yar la inaga siiyey warbixin oo kooban qodobada uu ka kooban yahay ujeedooyinka xeerka uu leeyahay warbixin kooban baa la inaga siiyey runtii xeerku ma badna xeer aad u sii ballaaran maaha gebigiisu waa 300 qodob ayuu ka kooban yahay dulucda uu sidaana gebi ahaanba waxa weeye dhiirigelin waa in uu dhiirigeliyo maalgashiga inuu dhiirigeliyo in uu soo jiito oo uu soo jiidasho sameeyo maalgashiga foreignka ee ajaanibka ah iyo ka domestic ee gudaha ee localka labadaba inuu dhiirigelin u sameeyo dhinaca kale iyaguna waxaa munaasabada daafurka ka hadlay wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka horumarinta beeraha iyo gudoomiyasha banka dhexe iyo rugta ganacsiga siyaasadda maalgashigu waxay soo jiidaysaa maal iyo dhaqaale iyo farsamo iyo xirfad aynu ku fulino mashaariicda hadhow qaybta ka noqonaya ee qorshaha qaranka inta marka la dhaafo anaga laftada waxaan aaminsanahay qorshaha qaranka in sameynaa waa tool ama farsamo soo jiidanaysa maalgashiga maalgashigu wuxuu soo kordhinayaa xagga beeraha in la barto the modern technology of agriculture waxa kale oo ay kor ugu qaadaysaa beeraha dadkii inuu qudhidiiso ay eradicate the hunger in de gaajadii ay meeshii ka baxdo iyo baahidii dalkeenuna wuxuu u baahan yahay maalgashi maalgashigu dabcan bilaabi maayo imika maalgashi badan oo ganacsatada reer Soomaaliland ee dalka maalgashadeen way jirtaa laakiin in la helo xeer nidaamiya shuruuc u dejisan waxa weeye aad iyo aad muhiim u ahay fikrado badan baa isugu geeyay waxaa ka soo baxay xeer kale markaynu ku dhaqmayno oo runtii ahmiyad ballaaran u leh ganacsatada in dadkii la yar meel geliyo danyartii magaranaysaa wax yar loo abuuro ayaa noogu jirta qorshaha iyagaana oo looyo magaranaysaa lacag la siiyo waxa iyaguna munaasabadda intii ay socotay ka hadlay marti sharafti ka soo qayb gashay waxaan u malaynayaa in ay muhiim tahay inaan hoosta ka xariiqno in dunidani casriga aanu maalgashigu horumar samayn karin ilaa iyo ahmiyadi gaar ah la siiyo xeerarka maalgashiga waxaan ugu baaqayaa dadka maalgashadayaasha inay Soomaaliland u doortaan goobtooda ugu muhiimsan ee maalgashiga kaalin nala arag waa goob dhowr jeero hore sida runtii ahna waa meel aad noo cajab gelisay waxa cajiiba horumarka dhanka wanaagsan ee dalkani ku socdo Xamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV Hargeysa.